بس العلي يو اهلذا المو اي كي شيء وانا واحد قرن هذا لك انا انت صوب لعفنا مرة ان كان لنا قبر دور علي الماء سونا اوه ويا ولا بقى اوه يا لكن نوال بقى نوال بقى حقوق حقوق الان سيو شرع سيو وكو تحلو شينا وحان فلنقيد دورنا هدية بيرادو كيسكي ننكي سيد علي حاسكي سيقوبي waxaa socdo abaabul xoogan oo laga soo horjeedo ee hadalkii ka imaaday awwaha kaasi oo saameyn xoogan yeeshay ee sidoo kale dadku waxay is leeyihiin maanta ee arin taariikhi ah baa mid qana shalay yaa dhacday ee taas oo ah in nin lagu xukumay dil toogasho sama kana la keenay tiirki in ee ninkii mid qana ee wariil damki inuu ka furay oo u yimid mid qana dii ayaan qaadanaya marka arintaasi dad wax isleeyeen sidii Cali iyo kuwa kale la mid ah arintaasi inay ku dhacdo ma laga yaabo bal ma ka hadu waxaad ku horeysaa xaalku xagee u maray hadda bidana waa maasan tahay arinta la xiriirta kiiskan Siid Cali iyo Ree Macalin Daawud iyo Shaa Cabdi Aziz u dhaxeeya maalin dhaweeyto waxaa soo baxday dad arkiiskii tashwiish ku furay oo caruurtii diyay rabtaa iyo waxyaabo la mida waxaan cadaynay cid walba inay ogsoon tahay inaysan wax saameynaya kiiskaas ku lahayn arintaasi oo arin la xiriirta ay tahay diyo ama shariica la xiriirta shariicadana la yaqaano cidda iskala diyada gabadhaas iyo waliba amarkeeda oo aynu kala qaybinay oo aynu sheegnay abash cabdi aziz inuu maanta yahay qofka ugu weynay meesha jooga laakiin hadii la dhaho wax saxa in ilmuhu ay hawsha ay ugaan ka go'an gaaraan oo waliba wiilku ka go'an gaar gabdhuhu kuma jiraane hadii ay taasi dhacdana in la sugay inta ka qaangaareen inta ka horeysan xabsiga lagu haynaa ninkan oo la sii deyneynin taas waa mid ay hore u sheegnay bay ahayd kadib markii ay soo baxday arintan oo ay timid in dad noocaas ama abaabul noocaas wada ay jiraan waxaa soo baxay abaabul kaleeto oo garab socda oo Abasha Cabdi Aziz iyo dadka ehelada ah iyo sidoo kale tood asxaab badan oo markii hore tab keeskan kala shaqeynaya iyaguna bilaabeen taas oo ah qodobka koobaad in ay sameeyaan cadaadis horle oo ah in ninkan Siid Cali aan xabsiga lagu sii haynin xukunkii maxkamaddu ay ku fulisay aan la ogolaanin inuu iska joogo oo meesha iska sii fadhiyo inaan horta arintaa la ogolaanin sababtoo ah wax walba dhici kara tan hadda timid iyo tuu kuwa kale tabo way soo bixi karaan marka si looga hortagaba inuu yimaadaan waxyaabo noocaasi oo kaleeto aha ayaa arintaas waxaa la socda abaabul xoog badan oo lagu cadaadinayo hay'adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta dalka ee arintan ku jirta kiiska iyo qareenkii gabadha u doodayay ee xeer ilaalinta ee qaranka ka socda xeer ilaalinta xigeenkii dhammaantood in kiiski abaabul la geliyo oo loo sheego Siid Cali iyo qareenadiisi haddii ay dood qabaan meesha ay dood iyo cabasho u qabaan inay la aadaan haddii aysan qabin Soomaa dehawsha dawladdu inay talaabo qaado oo arinta mid uu loo sameeyo Abasha Cabdi Aziz ina dadkii kala shaqeynaya arintan inta muddada aba ku cadaadinaya arintaas oo eheladu ay kamid yihiin oo dad kale to asxaabo oo farabadan oo kiiskan in muddo ku soo jiray iyaguna kamid yihiin waxayna dhamaanto doonayaan hawshii ay ku soo rafaadeen ee tacabka soo galiyeen ee muddada badan ku soo jireen ba waxay aaminsan yihiin maanta hadduu wax iska bedelo in ay tacab khasaar ku tahay iyagu aragtida noocaas ah ay qabaan sayna taasi markaa u dhicin ba waxaa jirta abaabul koobaad oo ah inay dawladdu fuliso qorshahaasi oo la dadajiyo waa qodob qodobka labaad ee abaabulka ee socda waxaa weeye in cid kasta oo isku hawlaysa arintan oo ama dhinaca siyaasadda ha noqoto ama dhinaca dhaqanka ha noqoto in iyagana si cad loogu sheego go'aanka iyo qorshaha ay qabaan Reesh Cabdi Aziz iyo Luul iyo dadkeedii go'aanka ay ka gaareen kiiskan ay hore uga qaateen iyo inuusan waxba kiisku iska bedelin iyadana way socotaa waxaa kale oo garab socota in ay cadeynayaan oo ay cid walba u cadeynayaan cidda ay arintan qosayso iyo cidda mas'uulka ka iyo cidda wax laga weydiinayo ciddan hadda hawsha wadatana aysan ahayn cid wax laga weydiinayee ay danahooda qabsadaan oo aysan wax meel ay kasoo galaan aysan jirin shalay waxaan ogeyn nin oday ah oo hadlay oo beesha ay gabadha kasoo jeeday kaasi oo sheegay
إن أي ديار ويهين أو أي أديار سنيهين إن أي أرنتن لحريرتا قبردن أي عدة كليئها أي سيدي هورتا قرشاها يقانكو أهاي أديار سنيهين عدة كهذا الشيء نايسان وحبك قل هدي أي عدة كوضا هالي أو إدعضان عدة كوضا هالي يسان لي يقانو أو رير كويلكي رير كقبردين لكن عدة كليتو صوماليات أما جبردا علمي هي عيودا شيء غير كهربا وعروضا شهر نقطة معيد كلام هالنقطة مال أي كسر قلان إن أي سنجرين أي عدي وامد مرك أبابلك أي وضعنا كرتيا أه إن أينن وحبك جلين ضد كاس يجع هذا كهذا لي يكوكل طلقة يا بين كهلاني يوحاس يوردن إن قوس لجيو أو لسميو إن لو عدا يعد والبقو آن كيش عبد عزيزين انو سنوح بيس كبدلين اهين تالا حريرتا سيد علي يهوشي سنعي هالكي او تاقن تاي عد كستو هادا كوها ولان قرشها اسانا لحريرا ديا قادانا يعني عارتبا ديا لو قادا يانا ان يدانا ورك هذا العداي وحاكالتون اوغاني او يدانا ميشا كجرتا المها قبردو ايدا شي إن لو يديه أو يو إنتي وركن يو حيوان مغلان أيليهن نكي هو يدا نجوا به هل الدلو نكي هو يدا نجوا وين الدلا نكي هو يدا نلجوا وين الدلا ده الماء لفتاد وحتى هدي لقدر عدين لها ما أنت وحكرد عضي أو مسكح ذا كبو حدا أو قلب جوا ذا كبو حدا نعف رب ظن أو أنت كيس كمحكمة السعودية يبريه بل الماء الموقت ما أنت ونقنا الماء جوعي براها بولشادة سيدة يكويين يسايوا حلو سعودان قريقي وحاي جوغان قريقي مصيبة ضاي كان عضاي وأووضو سادعركتي يقابليه ودالي يعرورتي ودالي إيلكي وحيو دم جوغ وياركي يعني الميه وحان حفلة دواوين أو تلسك بولسك يوم مضحك لدواني كسوق يبقالين أو قبلك كان عاي أو قبلك بنادر بها لغا غيب قلي مامولك قبلك بنادر بها لكل الماها اللفتوضو ويقالنا يعني ما عنده ويدرينسين واحد جرا marka iyaga laftooda xogaan hayo waxay noo sheegayaan in ay ilmuhu leeyeen ya diyada maxay ninka aabaana dilay hooyadana dilay waa in la dilaa ninka hooyadana dilay waa in la dilaa goor ma la dili doona warkood inuu saayay waan iyadana xog ku hel marka dhinacaas marka aan fiirino Sheikh Abdulaziz talaabooyinka kala duwan bay isaga iyo dadkii waxa weeye kala shaqeynaya arintaas iba qaadeen kagana hortagayaan arintaas sidaas la mid ah siyaasiyiinta kubeesha iyaga laftoodu talaabooyin ayay qaadeen ay ku xoojinayaan qorshayaasha iyo go'aanada cadaaladda ee garsoorka ayada garsoorku ay gaareen oo iyaguna inay laamaha dawladda arintan qosaysa ka dhaadhiciyaan in hawsha abaabulkeeda iyo qorshaheeda halkii laga sii wadee meel hadda looga noqdo aysan jirin hadii uu san Sheikh Abdulaziz isbedelin waxa markaa soo baxday iyadoo waxa si oo dhan ay dhacday ba waxa garow ka dhacday aabe wiilkiisa la dilay oo ninkii wiilkiisa dilay tiirka loogu soo xiray kadibna hadlay oo yiri maanta inay israacaan wiilkayga iyo wiilkani diyaar umi hiye diyan qaadanaya sidaana ay ku sii deysay maxkamada ay ku fasaxday inkastoo xabsiga lagu sii hayay inta ay qoyska wiilkan la sii daayay ka dhashan runtii waa arin taariikhi ah markay taas soo baxday koobad aabaasi bogaadi buu mudan yahay naxariis badan buu muujiyay wuuna ku mahadsan yahay in wax lagu qaatana waa sax laakiin dhinaca wanaagga in wax looga qaato weeye dhinaca xumaha iyo bari waa lagu sii deyn karaa in intaad uga qaato dadka iska dishood si macna daraa dadka ku disha maaha waxa marka soo baxday Sheikh Abdulaziz ma sameyn karaa qorshahaas oo kale too maanta ninkan oday ee ciroolaha sida uu sameeyo kale ma sameyn karaa ma dhacaysa taasina waxaan ognahay Sheikh Abdulaziz halka uu gaaray waxa dhahan oo ayahan dambe baraha bulshada waxa laga isticmaalay wax la yiraahdo qofkaas heedkiiba gaaray uu kullaaday waxa weey way soo kartay arintan siyaabo kala duwan bayna u soo kartay hadii maalin uu maalmaha kamida uu in uu wado wanaagsan loo mar lahaa arintan waxa laga yaabaa in ay iskeeni lahayd oo ay si uun masalixdu ay soo dhawaan lahayd laakiin markii ugu horeysay bay arintani maslaxadi ka wareertay sida ay markii ugu horeysay maslaxada uga wareertayna uma suurto galeyso oo taas ba keenaysa inay suurto gelin waxa kale to iyadana aan suurto gelinaynin hawshan maanta dhacday ama la xiriirtay odaygan dhacday waxay ahayd hawl
een dhaqankii labada dhinac ee labada wiil wiilkii intay soo qabteen oo ay soo qaadeen sidii aan kolka hore kula tilniinay beesha oo duqii u keeneen oo dadkii eelka iyo laamihii dawladda amniga gacanta u soo galiyeen baa waxay dhahayn waa kan arta samee wax la waxaad rabtaan si alla saad rabtaan ama tirka ku xidha ama diya qaad ama cafiya laakiin annagu waa kan gacanta aan idin soo gelin qofka binaadamkii ihi kulkii wanaag loo sameeyay isaguna yuu wanaag sameynaya qofka binaadamkii markii la sharfo isna wax sharfaya qofka binaadamkii markii waxa weeye uu arko ixtiraam buu isna wax ixtiraamaya qofka binaadamkii ha markuu wax xeeriyo oo la xiray reerkan marka mayna sameynin waxaanu ku baraarugnay uun anagu reebal baa noosaana lama yeeli karo haddii saa la yeela saasaanu yeelaynaa haddaanu kan yeella kanaanu yeellaa ree hebel baa nala dhahaa kanaanu samaynaa dowladdaanu afgembeynaa waxbaanu dilaynaa madaxweynahan dilaynaa dowlad war noocaas ah unbaynu tan ku baraarugnay haddoogow kiiskanna wuu ka duwanaa kiiskan oo kiiskani waaba la soo gacan geliyay waxba muuna wareeg dheer mara kan laakiin intii la diiday yaa nidaamkii sharciga iyo garsoorkii baa la mariyey oo si sax loo mariyey abaa weliba qoladani si ay hawsha u adkeeyaan u kulleeyaan qareenaha iyagu lacag ka bixiyeen mayna qaadanine dowladdiiba dacwadii wada dacwoonaysay oo iyadoo ahayd cidda matalaysa qoyskan ee gabadho ay ka dhimatay cidda matalaysa ay ahayd arrintan waxaa kaleetay kaga duwanayd gabar la qabay oo guri joogtay oo ninkii qabay dhibaatadan uu ku sameeyey weeye tahay tanna waa laba qof oo soomaaliyeed oo laba wiil ahoo iska caadi ah oo wax maalin walba soomaalida ka dhexdhaca way ka sii xag jirtay marka tani reer xilida nin xaaskiisii dilay ubadkii oo jooga aabihii oo jooga hawshii waxay ahayd hawshii dhaqanka soomaalida soomaalidu wax walba oo dhaca dhinaca dhaqan sheeko ugu bay dhinaca ka ahayd waxaa ugub ka sii dhigay haddana meeshii dhaqankii soomaaliyeed ee suubanayntii la mari lahaa masaalix iyo odaygii oo loo gurgurto jilbaha la qabsaday iyo wanaag baa waxaa hawshii waddo kaleetay qaaday iyo hanjabaadba iyo odaygii in loo hanjabay iyo reerkiisii la caayay iyo la liiday isagii oo waxa weeye cidda uu ka dhashay lagu liiday iyo ee dhaqanka ayuu leeyahay qoyska uu kasii dhashay iyo reer xamar in lagu halkaasay ka baxday marka waxaa kaleeta oo iyadana jirtay hawshan dhaqan ma aysan gelin iyadana waddadii dhaqan u geli lahaayeen sayid cali lama samaynin tan laakiin dhaqan baa iyadana watay iyadana kolkii horeta waa laga leexay marka umuurahaas oo isbiirsaday baan keenaynin in arrintan cafis uu ka qaatay shaa cabdicasiis waad mahadsan tahay daawadayaal wixii oo inshaa allah kasoo kordhaa kamadka daawadooda muuqaal kale wadaaga saaxiibadii